ogeyd inta bashadaas jirto in ay la tagto dhowr qodob oo ku saabsan dhalinyarta. Dhowrka qodob oo ah in wixii ballanqaad shaqo ah short term ah waqtiga soo socda ama for example sanadkan miisaaniyadda soo socda wixii shaqo abuur la abuuri karo ee ku wajahan gobolka awdal in dawladdu inta aanay tagin ay isla eegto oo wixii macquul ah ay jawaabta sido ay tiraahdo maadaama in badan ay jirtay tabashadaasi waxaanu isla garanay sanadkan soo socda shaqo abuur tiradaas leeg inaan ku dhex abuurno miisaaniyadda soo socota. That's number one. And number two, in ay gudiga tagay ay yiraahdaan maadaama aanu ognahay in tabasho badan oo dhalinyarta ah oo xagga shaqo abuurka ah ama fursadaha ah ama xagga dawladda gudaheega ah oo ay cabasho badan jirtay oo muddo dheer ah ay jirtay iyada laftigeega inay dawladdu seriously ay eegaso oo meelaha ay ka abuuri karto in qoondayn loo sameeyo ay abuurayso ama mashaariic gudoga noqoto ama shaqo abuurka kale dawladda ka iman doona sanadka soo socda noqoto ama waxyaabo initiative dawladdu ay intay isku tagaan dadka wasiirada dhaqaalaha qoseeya isku tagaan inay tiraahdo waqtiga fogna sanadada soo socdana waxaanu rabnaa inaanu halka uga qoondayno reer awdal dhalinyarta arrimaha noocaa ah hadii loo duwi karo mashaariic shaqo abuur keeni karana in dawladdu munaaqasho ka yeelato hadii aanay imiga suuragal ahayn ay la tagi kari lahaayeen inay yiraahdaan fikirkaygu wuxuu yahay inaanu soo duno mashaariic abuuri kara shaqo aanu soo duneyno gobolka awdal ka hawlgalaan oo waddanka halka ka hawlgalaan. So taasi waa tan rabay anigu wajihi lahayd tabashadii dhalinyarada ama maxaa anaga aynu sidii waftigani su'aashaasi taas ayay noqon lahayd oo waxa weeyaan een waa meesha ugu badan ee khatarta oo inaga haysato waa halka dhalinyarta la inaga soo geli karo. Marka taas waxaan qabaa inaanay muuqan waanan jeclaan lahaa inay dawladdu halka homework fiican ka sii samayso wixii oo concrete ahna wixii ay qaban karaan hadda time being waqtigan physical yearkan ama waqtigan miisaaniyadda la sameynayo wixii ay shaqo abuuri karta ay abuurto ay tiraahdo waxaanu wax ka qabanay maadaama cabashadu jirto maadaama wacyiga jiraa uu khasbayo inaanu tallaabo qaadno taas inay taa noqoto. Ceebna kuma aha dawladdu haddii ay duruufo yimid awgeed tallaabo qaadaso oo qof u dhaleecayn kara ma jirto oo adduunyada kaleba way jirtaa in dawladuhu duruufo awgeed ay tallaabo qaado. Ta kale ee jirta waxa weeyaan waxa badanaa iyadana cabasha ay ka taagan tahay fursadaha abuurma generally normally abuurma ka abuurma badanaa magaalada wadamada sideenan oo kale ah waxaa la yidhahdaa prime city baa laga meesha magaaladu shaqadu way oo dhan waxay ku ururtaa meesha ay yaalaan wasaaradaha iyo madaxtooyada iyo waxaas dadka galbeedkuna badanaa aniga si igu soo gaari jirta waxay ka cawdaan shaqo abuurka dhaca badanaa waxa qaata un dadka intaa u dhow oo de connection iyo waxa lagu kala qaataa iyo wejigarasho. Marka dawladduna halkaa inay bold decision ka qaadato ay tiraahdo waxaanu rabnaaba inaanu qoondayn sameyno haddii shaqo abuur dhaco ama hay-ad ha noqoto ama ma ha noqoto bangi ha noqoto ama ha noqoto meel kale waxaanu rabnaa inay ka dhex muuqato ilaan imiga waxay dadkii la dhiilgareynayeen community-ga reer awdal bayahayn markaa inay yidhaahdaan halkaana dhalinyartii haddaad tihiin waxaan rabnaa dawladdu inay policy ka soo saarto oo shaqo ka soo abuuranto maadaama aanaynu ogeyn in aanay suurtagal ahayn inaad boorima ka soo ordaan oo gobi ka gashaan hay-adda shaqo abuura si argeysa joogta waxaanu soo saarnaa policy abuuraya inaad ka dhex muuqataan kootada oo aan dawladdu halkaa policy ka soo saarto oo markaa xataa ay abuuri karaan committee eegi kara shaqo ka soo abuuranto oo ka soo baxda hay-adaha dawladda ama hay-adaha madax banaan in markaa ay khasab tahay inaad kootadiina helaysaan. Taasi waa labada arrimood ee sida degdega dawladdu ay ballan qaadi lahayd. Arrinta kale ee aan rabay ee dhalinyarta iyo mujtamaca awdalba khuseeya iyada lafteedu xagga dhaqaalaha iyo ku saabsan aan ahayn hadda waxaan waxba laga qaban karin adag aan ahayn ee ah wax laga qaban karayo ee ku xidhan siyaasad dawladeed iyo go'aan dawladeed waxay ahayd tabashooyinka ku saabsan waxa la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha maxay dawladdu wax ka qaban lahayd ee ay heshiiskan ay hadalkan la shirtay lahayd si ay waaqic u noqoto soo jeesashada ah inay awdal wax ka qaban waxay ahayd reer awdal waxyaabaha tabashada ugu badan ay ka sheegaan underpins their complaints waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso inay badanaa taabtaan inay deked yar oo kaluumaysiga iyo commercial ay u baahan yihiin oo lugaya ama sayla labada meelood mid laga dhiso qaali ma aha. Waxa weeyaan anigu waxaan ahaa wasiirkii ilgariyay dekedeenii yarida ugu dambeysay kantiga ahayd inkastoo dee maalgashigu uu ka yimid dowladda shisheeye laakiin $4 million ayuu ahaa ayuu rafi ahaa. Marka waxa weeyaan waxaana ka horeeya taasi in feasibility yar la sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa inay dawladdu halkaana go'aan degdeg kaari lahayd oo odhan lahayd
physical year kan ama ma waqtigan miisaanida la sameeynaayo waxa si degdeg ah u balan qaadanaa in feasibility study lagu daro miisaanida qaranka looga qoondeeyo 300,000 500,000 ama 200,000 oo loo qoondeeyo in hay international company la siiyo in feasibility study dekadir oo kalumaysi iyo commercial laga dhiso sayla ama maamulka haya laga dhiso marka feasibility study madama seriousness dawladdu ay ka muujinayso in lagu daro marka miisaaniyada dawladda ay 200,000 lagu daray laakiin la siiyo company international oo feasibility study sax ee ka sameeyay halkaas ee ka dalso inla een waxay u ognahay in marka wadadiina iyada wadadii isku xirisay loo yaaday ila boora mana wuxuu qayb la abruuf kareeyo iyaduna bilaabmay marka dadka ina caawiyo dhani marka labada ay arkaan inay labadaas iyo bilaabmayaan waa loo soo jiidi karaya maalgashi kale oo hay'adahan aid ka bixiya ay ku daraan oo ay marka ay dhahdaan anagu ku darana waxa taasi waa tiibka kadda taasina waxa weeyaan mid mar badan madar badan mujtamaaca dhalinyarta iyo dadka dhaqaalaha iyo hooyooyinka cid walba arintana iyadu way sheegay waxaanay dabool lahay baahiyahan xeebaha ay aananta badan iyada lafteedu ka taagan yihiin dawladdu way ka dabooli lahayd soo taana waxay ahay talaabo ay ka sii qaadi kari lahaayeen oo tirsan lahaayeen oo yiri lahayd waxaan karano dawladdu ma karaso feasibility study wax la kari karo even maalgashi waa wax la kari karo waxaa taa aan ku dari lahaa oo ay la hortagi lahaayeen mujtamaaca gabi ahaanba ee xagga tabashada xagga dhaqaalaha ka cawda arin kale oo aanan hubin inay toos dhaqaalaha ugu kobcinayso laakiin emotionally ay dadkaasi dareensiin in ay gobolku inuu yeesho ay tahay oo ay ka sameeyeen taasi oo ah in airport yar ay magaalada Buurima yeelato ayaa iyada lafteedu ah waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka la taabto ee ay dadku aad u danayaan dawladdu waa laga yaabaa inay argument hayso ay jiraahdo argiisa idin dhow ee lacagtaas economically the feasibility maaha viable maaha laakiin maadaama ay tahay cab tabasho dadkaasi leeyihiin airport waanu aragnay airport yaro ka shaqeeya Buurima soo wuxuu ahaa useful marka waxay ahay dawladdu in ay arintaa laftigeeda qaali maaha inay jiraahdo arintan laftigeeda waan ka hawlgelinaa local government dawladda hoose ee dawladda ee Buurima iyo gobolka iyo dawladda dhexeba hadda ha ka hawlgalaan waxa idinka la idinka rabaa inaad banaysan wixii dadagan yahay iyo wixii eeridi laga sameyn lahayn aad banaysan oo mujtamaacan banaysan dawladda dhexana wixii maalgelin ay sameyn lahayn feasibility lagu dhawaaqay isagana oo lacag yar loo qoondeeyo kabacdina la yiraahdo sida ugu degdeg badan baa laga hawlgeliyaa and I don't umalayn maayo in lacagtiisu qaali tahay waxay ku xidhan tahay the will iyo in la go'siyasiin la go'aansado taasina waxaan qabaa aniga labada arrimood horta in dawladda wax badan dabayl badan ka gufeyn lahayn een inta marka laga tago een waxa inta ku xiga waxa weeye een arimahiis masiiriga ay soo kordhay arimaha masiiriga soo kordhay waxa weeye laba arimood baan aniga ku daray labada arimood waxa weeyaan arintii ugaaska oo iyada laftigeedu ah arin xasaasi ah oo dawladda Soomaaliland headache ama madax xanuun u keento oo cadawgeygu uu isticmaali karo kuwa kale ay naga shisheeyay inay xumeeyeen isticmaali karo kuwa kale oo cadaw aan inuu arkayno strategy kale leh ay u isticmaali karaan riftka ama dhibta kale dhex gashay dawladda Soomaaliland iyo ugaaska lafteeda taa lafteedana inay dawladdu iyadu go'aan halkan hargeysa dadka kasoo jeeda awda leh dawladda ku jira iyo dad kale ee ay isleedahay waxba ka qaban karaan iyo munaaqasho dhaba ka yeeshay oo isweydiyay dagaalka safgarwaagan ugaaska iyo dawladda Soomaaliland u dhaxeeya ma wax abid hore u jiray baa mise wax ka dhashay incidentkii dhacay sanadihiina dhaafay markii ugaasku yimid halkana dhibaato ka dhacday in halka ay la faguraan anigu dadka qabaan ahay in arintaasi dawladdu si fiican aday uga munaaqishooto oo dadka la hadasho intan ka horna ay la xalin kari lahaa imigana lafteedana bold decisions ama go'aano adag intay gaadho oo ugu yeedho dadkii go'aanada qaybta ka ahaa reer awdal ay ka wada hadlaan oo la isla rugrugo oo hadii ay u muuqato in go'aankii waagii ugaaska lagu celiyay uu muuqdo go'aan qaldan inuu ahaa oo dawladdu inay dawlad ahayd iyo in gobolka ka soo jeeday anigu kulli xogta aan hayo ugaasku ma uu wadan waqtiga aynu arkano hub ma uu wadan laakiin hadii dawladdu ay si xog ah inuu qaranka qatarad ku ahaa ama dhib ku ahaa taasi iyada uu sheegi karto laakiin hadii arintaasi ay u muuqato arin gobolka ka timid inay ahayd oo sidaad wararka qaar sheegayaan dawladdu aanayba shaqo ku lahayn gobolka ay ka timiday inay dawladdu calaamadeed sameeyso oo ay dadkii u yeedho gobolka waqtigaad oo iyagu way imiga gudiyada ku jira ay tiraahdo in ma yahay taladii aan waaga geynay khasaaraha ay keentay ba ka batay wixii aynu ka celinaynay haday arin yar hoos gobolku saabsan tahay khasaaraha ay keentay ka badan sidee baan how can we reverse it sidee baan dawladdu u tahay sameysa ama arin ka noqota ma aha
arrimaha leadership lagu garto markay eegto arintii isbarbar dhigto hadii qasaaruhu ka badan yahay go'aanka la gaaray in la yiraa waan isku noqonana marka in la baaro oo la lafagro oo la sarfariisto oo intii aanay gudigtigin la muujiyo hadii ay go'aanku u qalad ahaana dawladdu ay tiraahdo listen eeb ma aha in qaadanay in go'aankii waagaasi uu qaldamay waan raali gelinaa ogaaska xaal marin ma siinana gacantana waan u taaganaa public opposition waan siinana kibaad waxaan leenahay qarankaaga cadu kuma noqon kartid wixii lagu qol lagu qaldamay waa laga xaal marinaya in dawladdu iyadu taasi daa ay gobolka tagto oo dhaqanka loo horfadhiisato ay tiraahdo go'aankii waagii aan gaarin saas uu ahaa ee raali gelin buuxda ay dawladdu ka bixinaysa wixii ku dhacay way dawladdu ma ka mas'uul reer awdal iyo ninkii wax sameeyay iyo kii reer awdal go'aanka gaaray kii hargeysa ka gaaray buli waxa dhan dawladda ultimately ku soo ururaysa marka waxa weeyaan inay go'aanka iyagu sida geeyaan oo ay dhaqanka loo horfadhiistaan ka bacdina dhaqanka iyo dawladda gudiga ka socday ay isla qaataan marka hadii de apology iyo xaal marinta la sameeyo lay oranay guugaaskiina ugaas anaguna waxaanu kaaga fadhinaa inaad qarankii iyo dadkaagii cadu ku noqon dadkaagii dhamaantii waxa ay yihiin dadka qaranka aad adigu imiga hadalka kulu hadalka qaldan iyo dadka qaldan soo gara fadhiisatay ayay dadkaasi qayb ka yihiin oo ku qanaasan yihiin adigana waxaanu kaa rabnaa inaad qaadato xaal marinta iyo raaligelinta aad qarankaaga iyo waddankaagiina timaado inay taa dawladdu iyadoo sii dhishay ula tagto dadka dhaqanka oo dadka dhaqankuna la qaataan anigu taasaan jeclaan lahaa inay taasi dhacdo iyo in kalena madmadooba ay igaga jiro waayo imiga madaxweynaha ku xigeenka iyo wasiirada hadlay waxay yidhahdeen arrinta dhaqanka aanu daynaynaa marka hadda inay dhacday munaaqisho waayo way dhaqanka dadu diisay dhaqankii raaligelintii ma geyn karaa ma dhaqanka marka hore go'aankaa gaadhay oo hadduu ugaasku tirsanayo wax marka taas lafteeda waxaan jeclaan lahaa in dawladdu si adag ay u yargasho oo bold decision ay ka gaadho kabacdina de ugaaska la yidhaahdo ummadaadi halkan ay tahay ku qanaasan tahay waxaanu kaa codsanaa inaan cadow kale iyo dad kale ku isticmaalin gacantaan ku taagnaa raaligelin baan ku siinanaa ugaas wadankaagii kaalay taasaan jeclaan lahaa waxaan si rajaynayaa ultimately intan la qaaday laftigeegu ay tahay tallaabada koowaad haddii aanay dawladdu marka hore saa samaynaynay inay weli ay samayn karto oo ay dib u eegi karto go'aanka hore haddii loo baahdana de raaligelin ugaaska la samayn karo waayo ilaa hadda may dhicin raaligelin may dhicin laakiin anigoo taa idhina go'aankii ugaasku meesha qaabkii uu adisaba uga hadlay iyada lafteeduna may hayn kumay qurux badnayn waxaana jeclahay inaanay mar dambe dhicin ayaan jeclaan lahaa marka intaa laga gudbo arrinta kale ee ku saabsan aan rabay inaan muujiyo inaan ka filayay dawladdu marka gudigu ay yimaadaan wasiirada iyo madaxweynuhu xiriinku ay yimaadaan Burma waxay dooda ku saabsan arrintii dhawaan ka soo yadhay Ethiopia ee ku saabsanayd xeebaha Soomaaliland iyo Siiba waliba Seyla iyo Lukaya areadaas ku saabsan waliba Seyla anigu waxaan qabaa in doodaasi ay ahayd dood loo baahan yahay ilaa haddana ay tahay in dood ay tahay in dawladdu ay dood ay aagto oo narratifka doodaasi ay tahay mid dawladdu ay muujiso siyaasadeheega ku wajahan xeebaheega iyo badaheega oo aanay u ogolaan dood bulshadu ku kala qaybsanto oo ay qofba qaabkii uga hadlo reeruhu qaabkii doona uga hadlaan that's unfortunate waxaan jeclaan lahaa in gudigu markii halka ay imanayeen ay go'aan cad oo weyn oo ay dhileen oo xataa wordinka ay muujiyaan sidoo kalena hargeysa lafteeda inay dawladuhu iyagaa ka jawaabo dadku kama jawaabaan inay dawladdu ka jawaabto oo ay muujiso inay weligeedba dawladda Ethiopia saaxiib la ahayd inay 20 sano xadka Ethiopia iyo Soomaaliland dawladda Soomaaliland intaa